warbixin uu leexday subaxnimada dagaal ka dhacay magaalada Saano weerar bay qaadeen jamaahiirta iyo xoogaga isku dhafana harti alaay xaal demeesha gudan ungo inagu ku jireene wax naf kale ma hayna goolka madax laga soo galay nimankaas saacad la isku jirin si xun bay u jabeen nimankaas haddeerto yagoori waa gaareen kolay anu kuma dambaabi karo inay dhaafeen iyo kale yagoori ma wicin laakiin yagoori waa gaareen hubala waa laga qabsaday taangiyaale bm le baabuurta yaryar tiro male iyagu khasaaraha nafeed iyaguna tiro male meel walba waa waran yihiin dabaaldeg baa la iskaga jiraa magaalada Saanood ilaa suusi ka qaaday dhammaan dadka soomaaliyeed waxaanu leenahay ku soo dhawaada Saanood oo xor ah waa magaalada Soomaaliyeed Saanood Soomaaliland waxa waa iska dhamaadeen waan gartay aagga tuga maraaga weerarkii ka bilowday dadkii goojcada ma gaaray halkaas ligii ku yaala ma qabsateen maraaga iyo goojcada iyo xargaga iyo ilaahaha duu ku rayay jifle isku mar baan dagaal ka bilaabay goob kasta goobo oo dhan isku mar buu ka bilaabay ma gartay waan gartay waxaan kugu hadlayaa waa xaqiiq saacad laguma jirin magaalada hadda waxaa lagu dabaaldegayaa hubkii laga qabsaday oo kaarayaal leh laba taangi baa ku jira bm baa ku jira hubka yaryara dhashiikayaasha iyo sikaawayaashu wax tiramale waan gartay marka hadda waxaad ii xaqiijinaysaa warka sheegaya in goojcada ay joogaan ciidamada s s c warkaas waa xaqiiqo soo maahan xaggee goojcada ku joogtaa waxay joogaan baan kugu ihi ilaa tuura sabakaab waxay gaareen si toga si xawaayagoor duleedkeedaabay hadda joogaan aanu waan kagayn oo markalaas gudkii goojcada waaba la isla dhaafay oo aagga iyo samakaab baa la marayaa waan gartay marka laga yimaado hubka wax maxaabiis oo aad qabateen ma jiraan waa jiraan maxaabiis badan baa jirta waa maxaabiis badan baa jirta waa ma arki doontaa wala soo bandhigaya insha Allah maxaabiis badan baa jirta dhinaciina wax maxaabiis oo la idinka qabtay ama dagaalka idinkaga dhintay ma jiraan maya dhimasho waa jirta dhimasho waa jirta khasaare waa jira dhimasho laakiin wax maxaabiis lagama qaban anaga weerar ahayn baa u soo wamaan la dhigay lacagtaanu marin waayahay marka hadda bal laascaano iyo aagi maxaa ka socda hadda wallahi inay dabaaldeg baa ka socda iyo buuq farabadan baa ka socda dabaaldeg dadkii oo tuulooyinka ka soo xaroonaya oo yaacaya dhinacbay ka soo gelayaan waddada hubka iyo ciidamadii oo maartay wixii gurmad ahaa iyo wixii ka soo noqday dagaalka iyo saddexqaad baa ka jira badan baa ka jira inaad goojcada qabsataan maxay idinkaga dhigan tahay dagaalkii laascaano muxuu kaga dhigan yahay aad baad waa dhamaan xasan sheekh ama hoosta ku haysto ama yuu ku haysanayo